maalin weyn kulan weyn iyo ciyaar weyn kulanka el classico kulanka ugu xiisahayaa xamaasadda badan leh inta laga ciyaaro ku baddacagta waxaan ka hadlayaa waa kulan ay soo ciyaareen ciyaartoy weyn haddana ay ciyaarayaan qaar waaweyn hadda waxay u badan yihiin jiil dahabiya jiildaayar kuwaasoo ka kala yimi meelo kala duwan waa barsenool oo ku hubaysanaa kadimyaddeeda lamesiyo iyo madriid oo qarashkeeda wadata judi biligham ayaa ah kan ugu halista badan leh baarsa kama liidato lamesia ayay wadataa oo toddobaad kasta mid ayaa fakinaya warbixinteenna waxaanu ku eegi doonaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay iyo kulanka dhammaan ay wada sugayaan mucaashaqeynta kubaddacagtu dhammaan meel kasta way buuxdaa haddii ay noqon lahayd garoonka lagu ciyaarayo telefishinada iyo magaalooyinka waaweyn iyo caasimaduhu waxay martid gelinayaan daawashada kulankan ku beegan saacadda geeska afrikada bari markay tahay shanta iyo ruboc kulanka ugu xiisaha iyo xamaasada badan adduunka ayaa dhici doona iyadoo ay iska hor iman doonaan kooxaha barcelola iyo real madrid kulan ka tirsan horyaalka laleegaha baarse iyo real madrid ayaa soo galaya iyagoo u baahan inay guul gaadhaan si ay u sii hayaan hoggaanka horyaalka waxaa markii ugu horreysay lagu ciyaarayaa garoonka louis componis olompica stadium oo ku yaalla magaalada barcelola barcelona ayaa badisay dhammaan <muchas> toddobadii kulan ay la ciyaartay goreenkeeda xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan iyadoo dhalisay sagaal iyo toban gool halka laga dhaliyey saddex gooloo keliya markii ugu dambeysay ku guul darraysato barcelona in gurigeeda laba kulan oo xidhiidha lagaga badiya waxay ahayd bishii mey markaasoo laba iyo hal ay kaga badisay rial madrid jahuudi bilgham ayaa noqonaya xidiga ugu goolo dhallinta badan horyaalka laliegaha xilli ciyaareedkan isagoo dhaliyey sideed gool waarkan ugu horreeya dhammaan xidigaha ka ciyaaraya waan hogaamiyaha goolo dhalinta laliegaha rial madrid ayaa kooxda ugu difaaca adag le horyaalka iyadoo laga dheliyey toddoba goolo keliya madrid ayaa hal kulan laga badiyey halka mid kale la bereejeeyey waxaanay leedahay shan iyo labaatan dhibcood baarsa iyadu waa kooxda keliya aan weli laga badin balse saddex barbaro ayay gashay waxaanay leedahay afar iyo labaatan dhibcood waxaanay hal dhibic ka hooseysaa kooxda rial madrid waxaa jirta guul koob iyo toban kulan ugu dambeysa eli klassika tartamadoo dhan wara kulanka ugu dheeraa labada kooxood ku xifaaltameen dhinaaca guulaha tan iyo markii ay barbara galeen oobiyatoddobiyo toban kulan tan iyo sanadkii kun sagaal boqol iyo lixdankii real madrid ayaa badisay boqol iyo laba kulan halka barsa ay badisay boqol kulan waxaana la sugayaa kulankan cidda badin kartaa in kastoo doorkan aanay joogin ciyaartoy waaweyn oo soo maray eli classico haddana mar kasta kulankan xiisihiisii xamaasadiisu way badan tahay angeloti iyo shaafi saxaafadda ayay ka hor faaneen mid kasta wuxuu sheegay inuu guushan isagoo qaadan doono balse waxaa loo wada jooga sagaashanka daqiiqo waxay kala helaan madridiste iyo barcelola khaalidindho m m t v